مرسال حينيكا خريها قيمت وقبلها مايب حينيكا حينيبانا وقلها ديجانكا وياشا لمان وقلها شرفت المضر مضحنا تقل كسر عجيشة بولسكا هوايكا قديرتا وهذا الصحافة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تدير عليها هذا برتفارهان مضحنا قبل كا حقيقة الحيني اللي قدم ديانو دبي يقبل بعض مثلاً هاي وعلي يو مرسل هنا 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 كذا بيا ما يحيي لكن قريب ما كبر هنا بنتي طلبات ما طلب عليك تدريات أنت يوم في هذا السنة ولي ما ينام هم بريء ولا ليات إلى ما الله هو لك للي بركان هارت وقفري تليات تمرين الصومالي لان وحن الله أن هاي هم بريو waxaan ku hambalyeeyna xuska maalinta nadaafadda leedahay 20 February meel kasta jooga waxa leenahay ilaahay nolol wanaagsan cimri dheer iyo aakhiro oo jannada ama ilaahay ii weydiin marka inta laga yimaado maalintan ee taariikhdeedii anaga waxa nagaga haboon ninkii goobjooga ahaa inuu ka warramo waan ka warrameyno ducada iyo xilli baan Umar iyo wada saabko inoo dambeeyay rag badan oo maalinta taagnaaba nagu waran taariikhda qofna goobjoog uu yahay qofna war bay ku soo gaadhay ama ha looga sheekeen ama ha aqbilo ama ha dhegeysto taariikhda maanta way ku wada kirsanahay maanta iyo maalintaasna waa laba maalmood oo aad iyo aad u kala duwan waxa dhalinyarta loogu gaar yeelay maalintan waa qiimaha ay maalintaas leedahay qiimaha ay qaranka u soo hoysay iyo dhalinyartii dareenka maanta ay xubiyadda ku hayno ka waxa weeye damqatay qiimaha ay dalka ku leeyihiin ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto inta loo la sharafiyo ciise ha ku nooleen haddaba innagana mid baa inala gudboon haddii madaxdii jamhuuriyadda Soomaaliland ee intii dhimatay ka hadhay loo ay noo talinaysay ay garteen inay maalintan ku maamusaan intii dhimatay kula xusaan oo ay ku sharfaan dhalinyarta noola ree Soomaaliland dhalinyar ahaan waxay ugu waajib ilaa ma xilku mooyaane dhalinyar baan ahay mabaan dhalan maalinta arrintan jirtay waxay la gudboon ilmaalayaal markay dib ugu noqono maalinta 20 February ee xilligan oo kale xajowga Soomaaliland ku jirtay xaaladda dhalinyarada ee Soomaaliland ku jiray iyo maanta farq aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeya addoomaynu nahay ilaahay wuxuu inagu galay inaynu muslim ahaano garasha laynu siiyey aqli ayaa laynu dheereysiyey xoolaha iyo bini'aadamkuna aqli ugu ilaahay dheereysiyey bilaadanka aqliga waxa loogu sameeyey inuu wax u fiirsiisada oo aayaadka ilaahay oo qur-aanka ee hadalkiisa iyo aayaadka kowniga adduunyada aynu ku noolnahay ka dhex socdaa aynu u fiirsano dabadeetana aynu wax kala soo dhex baxno arrintan aynu xuskeeda u joogna waa mid ka mid a aayadaha kowniga ee dalkeena ka dhacay waxaynu u baahanahay markaa inaynu dhinacyo badan iska tusno inu wax ku qaadano maalinta inankii dhalinyarta ahaa ee sekondariga ku jiray ama inankii dhalinyarta ahaa ee jaamacad ka soo baxay ee digriigiisii koowaad sitay xaalada uu ku noolaa waxa ay xaalad aanu ka go'aan gaari karin noloshiisa xaalad aanu waxa uu arkayo oo cisbitaalka uu inooga sheekeeyay inay guddoomiye cadcase ee hargeysa inuu ka aqoon qabtaan aanu awood u lahayn inuu la ishro bal maanta yaa idin diidaya inaan inta guluub qaadaan cisbitaalka gibilada lay sudaan yaa idin diidaya maalinta ayankeena aqoonyahankii xaqaad u haysay xoriyadaanu lahayn inuu intu si voluntariya sekondariga u tago wax u dhigana xaq uma haysay kuweystaa dalka haystay sida iyagu rabaan in loo noolaaday doonayay in loo noolaado sida shacabku rabo inuu loo noolaaday nolosha tahay raalli kama ahayn
maantana waad ka warqabtaan halkan ayuu joogno. Dadaalka loo soo galay, nafaha u dhintay, maalka u baaba'ay, adduunyada u baaba'day, waxaasoo dhan waynu ku wada qabtay. Kadib ilaahay wuxuu ina siiyey xorriyadaayu maanta ku joogno. Ilaahay baynu ku dhaagsiiyey, bal ka warrama, maanta oo dhan in tubarbare soo istaagay uu leeyahay maamul goboleed baan samaynayaa u madaxweynihii caaya iyo maalinta. Soo kaafiya kala dheeri maaha. ilaahay dalkii oo xorra ayuu inagu soo celiyey. wuxuu ilaahay fursadii loo siiyey inay inagu isu talino. waxaynu taalis u haysanaa inaad cabirto raygaaga oo cid ka hor timaado waxa wanaagsaneed ummaddan u soo qabanaysaa inuu ugu hambaliyey mooyaane aan jirin. waxaynu fursad u haysanaa inay dalkiisa kala goosho. wax alla wax diintu mamnuucday mooyaane wax inaga xaaraan ima jirin. miyaan markaa laynaga doonay inaynu dib u eegno taariikhda iyo dalku wuxuu soo maray halkaynu maanta joogno koowaad iyo marka koowaad aynu ilaahay u mahadcelino. waa horta miyaan shukri nagu waajib ahayn, bal ilaahay baad ku dhaashee dhalinyarteenna eeg oo dhalinyar xabdiyaysa may jirtaa. nin kastaa u calaacalaya kakunka doolar qaatay ee haayadaha u shaqeeya ee mushaharka ugu badan qaataa u calaacalaya ilmaada rayaal mugarba mise waa gardaho gardaho wey waalid baa usoo dhintay dalkan. waxa weeye ilaahay xorriyadii ka aqbalay niyadoodii wanaagsaneed iyo qalbigii saafiga ahaa ee ummadani si xor u noolaadaan ilaahay u caabudaan ay doonayeenoo ilaahay u ina mulkisiiyey. innagana dhalinyarteenii maanta haddaa fursatan qabyaalad bay ka sheekeynay. qabyaalad baa laga sheekeynaya kanaa reer hebele iyo kanaa reer hebele. waxaa laga sheekeynayaa yurub iyo meelaha ay dhisteen. qaad baa waqti badan lagu luminaya. laguma mahad celinayo ilaahay xorriyaddaa inu siiyeyo ilaahay alxamdulilah labada ee waynu salugsanahay. wallaahi wabillaahi watallah inaanay xorriyaddaasi sii jirayn haddaynu ilaahay ugu mahad celin weyno. sababtoo ah waxyaaluhu ilaahay nagu adoonsado bay ka mid tahay. lain shakartum laasidannakum walain kafartum ina cadaabin lashadiid. soo aayad ilaahay loo sheegay maaha qur-aankiisa ka mid a. gaalnimada iyo mahadnaqaas waa nimcada ilaahay na siiyey ee amniga iyo iimaanka oynu garan weyno oynu ku bedelay inaynu dafirno waxay keensan doontaa soomaaliland xorriyaddaa ka jirtaa inaanan sii jirin. waxaynu u baahan nahay ina ilaahay u mahad celino oo aynu masaajidada waxa weeye ku tukanno oo aynu cibaadada badino. markaynu ilaahay u mahad celinana inaynu dalkeenna iyo sidaasi ka wanaagsan ahaado oynu nolosheenna tayayno oynu qarankeenna iyo dalkeenna sidu u sii jiri lahaa ka shaqayno aynu walaalayaa ku fikirno. waqtigii ugu badnay dhalinyartu waxay ku luminaya waxaan macno ahayn. waxaynu u baahannahay dalka dadkeennii u soo dhintay waar maxay ugu dhimanayaan haddaanu dalku qaybaynala lahayn. bal tiifigaad iska soo istaagaysaayo madaxweynihii qaranka ayaad iska caayaysa. tiifigaad iska soo istaagaysaayo dalkii somaliland baad reero ku kala sheegaysa. halka aad ugu yaraan haddaad dalkaa wax ku soo kordhinayn waxa muhiima inaad dhibka aad ka haysato. markaa maalintan oo kale in wax la ysku sheego oo wax la ysxasuusiyo oo dabadeetina waynu u baahannahay. raalli ahaada haddii hadalku idinku bato weliba wasiirka iyo madaxda runtii aad iyo aad baan uga raaligelinaynaa inuu hadal badan idhaahno. laakiin hadalka badan waxaa laga keenayaa dareenka halkaynu taagannahay iyo halka maanta waxa weeye aynu xusanno ayaa aad u kala fog. maraan walaalayaal aynu isu noqon weliba dhalinyartaa hadalay waa waxa weeye dhalinyarta soomaalilan wixii laga doonayo waynu baal marsannahay. arrin marka la qiimeynayo waxaa la qiimeeyaa majoritiga ma odhaano waa wada quus. laakiin inteenii badnayd baan garanay qiimihii dalku lahaa. waxa weeye haddaad bilaa camal tahay dee wax ka wanaagsan baad ummadda maalintaa nabadaas volontariga ku shaqaynay war camalkuna uu iska imanayaa laakiin miyaa maxaa laynooga waayay inaynu volontari dalkeenna ugu shaqayno. ka digrii sitaa
inuu ardayga iskuulka sheekh maxamed warsame uu ka soo baxay ama iskuulka niyuu gebile intuu kaafeega fadhiyo inuu intuu yarta u isqilqaabo ardayga uulada jooga wax soo dhigaya u diidaya isna ajariyo xasanaadba ugu jiraya ardaygiisa yar iyo ilmihiisa yarna waa waxtar weyn. Inta ugu yareynu qaban karnaa waa inaan tamaashiir qabano macalimiinteeni. Macalinkii aniga uulada ii bilaabay baa weli ardaygii uuladii wax u dhigaya soo maaha. Waa alxamdulilah cabdillaahi caliy wadugti cabdillaahi sumaylay iyagaana ii soo bilaabay idinkana iyagaa idin dhigay ka maanta uuladaana iyagunba u dhigay miyana xaqi noogu lahayn inaynu masino inagoo mushaahar ma qaadanay. Marka waxaynu u baahan labadan aragtida inaynu fogayno si ballaadhan u fikirno waxa weeye waxaynu hayno ku shukrino oo ilaahay aynu weydiisano inuu noo sii siyaadiyo. Aad iyo aad loo mahadsantihiin.